السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا صحابي، وحن ما انت سوك الله هاي ما دام شرح بسامح حسري اتقهر تكتب ما انت ما دام سوك الله ينسور دايما حسوي لابين سوق رعضة مية نقطة وقوة سوق رعضة بس كنت نسجل عيو إلهي برسام بحية ملاها سامح حدي أرسام كثير هاتسام ملاها عانها يبيها ملاها يل واسكامة تتكا يحر نهر قبل ما دايما هاي waxaan sidii xoog quraa suugin markaas waa arrimada ugu horreeyay markaan bartan marayo oo qiyaastii 1 kilometer dheerad ka socday ay xasuusay muqaalka aan introduction sameeyay ama aan waxa soo sheegay markaa waxa socodna dollar raado waxaan tagaynaa hadduu ilaahay suurto geliyo meesha qurux badan labaan la kulmay moogti oo da gaari halkan waxa la raadaa halkan waxa looga yaqaanaa xagaf gacanta lagu sameeyo wadadan xagaf ma sameeyin dowladda hoos samay samayn dadka deegaanka wadada yar banaystay oo beera dhexdood lamana weynayn karo xaggana waxa ka saaran beer xaggana beer marka maxayda weynayn lama kordhin karo iska socodna dollar hado saad ujeedaa bicda lama socoto nin yar baa laban kaa daba imadaya marka hadduu inaga daba imaadaa wadadaa kalena maraa laga yaaba taa sare buurta dusheeda ah laakiin waxaan isku dayay inaan intan maro waxaan isugu imadnaa meel halkaas oo qurux badan laba saddex meelood buu aan socday aan soo duubo maadaama hargab yahay igu dhacay awooddeedii waxaad mudayn degada ka dhigay kow sidaas awgeed waxaa dhici kartaa in waxa la idhaahdo meelihii badnaa ayaan rabeen in soo duubo inaan soo duubin baa laga yaaba maanta muuqaalkay mu isbedelay mise anaa moodaya kamarad aan wide ka dhigan jiray wide dadna qaar baa guri habeen dhoyta aan halkan jooga isku dar alla oo marka kamarada laga arkay oday weyn baa tay igu raaday marka bal maanta waxaan tijaabinayaa inaan yaraaday in kale ama wide-ka waxaan jeclaa qood maxay mudakar baad noqotaa mudakar af carabimaha af soomaali aan sheegay marka horan soconna saddexda meelood aan rabay in duubo waxaan malaynaya inaan wada duubmayn maadaama maalmo kalena aanan rabin in sii joogo maanta ugu dambeyso hadduu ilaahay suurtageliyo horta geedkan yar maydan bara geedka saan qurxa baan laba leh xagga maan ka laabanaya waxba muuqaal saleed in duubi maayo laakiin isku dayaya in halkan ka laabto maratan geedkii anuu good banskayga adoo waxbaan kala dhacaya halkaashini waa ku jirta shalay wanaariyad marka shalayta galabnimadkii halkan marinay casarkii halkan baan ku tukanay eelkan aan ka laakiin geedkan haddii aad garansaan bal xaggoosa kusoo qola geedkan geed aad u qurux badan weeyaan jiriddiisa dad ku dhow waa garan kartaan laakiin dushiisa lama garan karo buluxa farq iyo curub uu bixiyey laan iyo farq wuxuu bixiyey bay odhan jireen geedkan waa geed daraya sidaa taqaanaan dareegu deegaana aada u fara badan buu ku yaalla mar dhow markuu dhalo mirhiis waa la cunaya oo ku yaab waynadii lahaa midho dara eerabaa gabayga lahaa gabay kale way jiraan midho dara ina jecelo darxii ima dhuntee midho dara ina jecelo kuliq adigu duuduub waa maansadii daalalle baan malaynahay daalalle inay taa baan filaya dixda dhagax yaaliyo doga baan ku furanoo farsamooyin daanna keenda baabadi haray daratiyo kudiyo caal dura iyo kul iyo daal waxaad duuma haysayo waxaad haysa daacuun daba qureysu geesku soo daro keedna kaa daweyne way badnayd gabayga beriga xiftiyey abwaanka noo dhigay ilaa abwaanka markii dambe haddana abwaankii kale aansa aragnay waxbayaana hadalkeed ku dheeraynin gabayadii berigan gabayaday sugaanta jeclaa kuwa carabiga ah iyo kuwa shakespeare iyo kuwa soomaaliga baan xiftin jiray laakiin maan maxaday biyaha meel cabbe masaas kaga taga waa ceelkaas ceerkan baa leh shalay waan ka cabnay marka insha allah soconna waxba cabbimayna marka maadaama waa iska tahay goor hore biyaha goor hore cabtaana malaa haraadkay kugu kordhinayaan waa falsafadaanan garanay ciidkeen taxta namarya waxaan isku dayaya hadduu ilaahay suurta geliyo saddex afar goobood meelahaasaan rabay kow calaacule
وشغله سوى مره جل جار الظهرة وانا دوبين درع عص وميل اد وقروح بدنا لبا قاعد لي بحيو جبت قاعد لي بحير توين يو جبت جبت لي يو كل مية ايضا الربي ان المر وضع تغو وان انت سرعة انت سوام استصدح سوما يدور دور كي كل مية او استغنى الربي مقال صراحة ان دوبه الله كسعونا يو صدح سو افر سوما حقا تنبصله وقبي ادو قرح بدنا كويا له حولو حتى اقوه اذا ما فوق قاعدي وإلهي سمي مركا تاسانس الهوتي دوتي حقا بيرتشاد بخول جرتي دور كي ورا سوما يمه قريه بكسيا له صغارتا مسكا سعونا لنا مريح Let's go مريح وش كي نوع كلا سوما نغن ما يدكم بس ويديني ما نوم بس ويديني ترى مثلا يدكم ساس كلا ويديني سال حمل أنا هذا البوكس يبي حني أبغى كمرد نبي أقول هم اللي تسوق رأي شيكوين كده صار فلوي ودرانة ما حربي به إيان إلى وسط دره قصص واحد هذا شيك شيكين وسط دره شيك حريره أما شنو كلا أفرح وين تبضم شيكوين بضم قريب أشر أنا ميل نبى دين وين نويت ما كقرا لكن أنا ميل نبى دين مرحى دي شيكوين في شيء الله دياي ربان كل يوم دي بصور رين وقاس قار قرا نويت شنو قار قرا رين نويت شنو أنا سكح حكوا هي نمرية مريا واحد بتبغى صباح حران صباح حران سود دالي يعني ونودي هرقب هو حويا ما ببلاي وامتحاير أنت دو يدي دي تدنا حنا قاسة بلا أوت سامي لان كران قاري هو كمري بلا تاير كبر قاري هو ضد ده حاين كابي هذا اللي حلم حمار الإنسان إيه انت ربش هم نقول لك هربع جوجل ديك رامها جوجل ديك مقال كينا انتقي انه يو لكن انو حوان كهلي با ان مقال غسي سمايو شي سعود كا ان كوسي سعودنا ماشا ان ماشو وقت فوق اي تهين انت المامد هل ساعة ان سي سعودنا لبا ساعدنا ان دو بسطن دقيقة ور اما لباسن دقيقة يعني بطني بطني مريا لس جو وحن سوا سعودنا با ونسوا ديدنا وحن سوا قاعدني halkii aan soconay xasuus soconay waqti badan halkii aan joogay waxa la dhahdaa ala culo la dhahdaa adeem ka biya ka cabay ala culo wax loogu bixiyay ceel adeem si jeediyo ceelkan baa ala culo loogu bixiyay ceelkan baa ala culo loogu bixiyay bismillah halba ku jirtay sasaad siga eegaysaa marka inaan ku raacin سلام مرتا ايت سيغيسا العشوه باش دي شيغه سيغيسا كلبا وان كان مو يسيد يرد سوق على الجري ما دام ان كان مي قعدت حسك بي هرتبه بيه اي قوينه ماشي وحوي ماشي ساق برواقده وحكو يلا بيرو iyo meelo dan guuda oo dadku ay wada leeyihiin halkan iyo meelaha kale la midka ah ee saa cagaaran wax weyn wax loo leeyahay waxa ku yaala beero beerahaas waxa ka mid yihiin qaar loo wada leeyahay iyo qaar kale oo halkan waxaan ku soo celiyay waxa sheekadu waan yara baxay halkaan aan joogno sidaad arkayseen muuqaalkaas quruxda badan dooga oo meel kastaba saas u cagaaran dooga waxa weeye meelaha qaarkood waa meel dan guud oo xoolaha ka cuno dadka daaqa meelana waa meel wax lagu beeray sida beertan xagga naga xigta khudrad baa ka baxaysa bal baa ka baxaya waxa ka baxaysa soo kale waxa ka baxaysa soo kale chat marka
dadka qaarkood waxay u beeraan jaadka si ay u iibiyaan iyo lacag uga sameeyaan, dadka qaarkoodna waxay u iibiyaan, waxay u beeraan si shaqaalaha maxayday beertaa ka shaqeynayaan ina tuuladii kolba ugu noqdoqon jaad baan doonaa jaadkooda ka cunaan. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa ku yaala geedkana hadii ku daro waa baxarsaafka reer miyiga, dhicir baa la dhicir, sa haddaan qaldin magaca xataa waa dhicir, waa baxarsaaf caadiya, xataa dhararka dad soo xogeyan waa baxarsaaf caadiya. Male sidoo xataa u baxay qaabka waa baxarsaaf, soo arsa baxarsaaf inuu yahay aro idin faa'iideeyay maantana. Geedkana waa dhasoo qiisaga uu badanyay meesha uu ku badanyay. Halkan waxaa soo maray shaala galabeedkii, maan duubin waxba, horeyn soconayna insha allahu tacaala. Geed yaro martaasaan kasoo cunay insha allah midho aan sii geynay geedkaas. Deegaankana joogna ba laga yaqaana, deegaanada kale ma laha, wuxuu ka dhigan yahay yaanad hor dhicin aan gaadhin horta. Ninkii lahaa ka dabeeman ay ma soo gaadhin meeshan. Xaraarta waa la maray, xaraarta xagee ma usoo jeediya kulliba xaraartaas, maadaama dooxi kasoo dhex baxnayo beeraha dhex markooda dooga qoyan iyo waxaas aana fiicnay. Wariya wada qaldan soo maray, wada saxeed baan soo maray. Xageed kaa aragtay soo waxaan sa wallahi tacaala culo duubatid iska noqaasla. Ninkan bay la socday, ninkan bay la socday, waa ambaday isaga lakin caani yimaadeen haro haro la soconaya calaa cule halkaas istaagina geedka yar ku yaala laba halkii. Waxaan soo soconnaba halkii baan tirbana soconayna calaa cule halkan kasoo cabbay iyo halkan waxa weeyaan waa beerihii dhexdoodii weyaan. Halkan yar waxaan jirtay wada laakiin waxa wax noqotay doog si ay idin muuqata. Beertii jaadkan maalintii jaadka kaga guraynaa intan baxdo waxid daa arkitaan beerta taa waxaan dhaafayna waafi beerta maadaama ay ku jirin horeyna wada. Waxaan xasuustay jinac waa dhowr nooc, noocan baa ka mid ah waxaa la hadaa jinac duule, saas u habaysan waa ciidan sidaa marta iyo habaysan wuxuu sida u shaqaynaya jinac duule. Ala jinac duule, jinac duule ma sa jinac duule jinac duulaan. Marka jinacu dhowr nooc buu qaybsamaa, xaggan idin faa'iideeyo kolley waxaa u qaybsamaa dhowr nooc. Waa dhoonkureeb ama wariir dheh iyo noola ure iyo jinac duulaan, saddexaasaan aqaanaano wixyaa ku darsan saan ku darsada cadeed waa soo baxday, waa la dhididaya maadaama cadeed soo baxday. Xaggana waxaa naga xiga qaad qaato amsa chat chat bisa qaad keebaad u taqaanaadu sama marka qoryahan maxaday ma maqlayana waxay xaggoosa soo qorda ka yaqaana aad waa sheegtay kad u taqaanay qoryahan dhegaysan doona insha allah.
حاجة وسيك سوق ريدن حاجة وصح وتغنى كسوقرة إن شاء الله بلا بلا وزو تغنى حاجو كلمة أصل هان إذا بارك نوخ من الهين حاجو كلمة ماريا بيرا تشات كود وين بيرا كره حلو والله سيان عادي هين بيرا كره عضو مسار لكن تشات كسي ولي والله والله دب عنده ديك كين تحت عاد كبود كري حولها بس كدايو ولا يا عزو حلقة أنا كلها لسه محمد أنا سمر دونا حلقة سنة ده على سكر مر دونا محمد أنا سا أدبوا ما سيدنا أصحاب الصفي عامل ولا سعتين مقالد أنا لقصة بلعبه اسكودر ما أنت إلا يقول بأن سكرنا على علة على علة وهالكم إلا دوح عند حد يسعى على علا لو حلو ما قدر دوح عيل كي يسوى دافني عيل كي بيا كعبني ولا هو ما قدر عيل كي قريه صهرين ولا هو ما قدر وحويان عيل كاس وحوله بهل على علا هذا وسيدا بلاستيك وكل كلام بحاي سفرت هذا أنت ده هرا الأج هلا إيش يجي إن أي نف حول عمره كله كتو ماركنا مدد بيا ورا هذا خطرت هاي حليه قار كود يش حليه قار كود نما يشو لكن waxaan ugu talagalay muqaalkan in aan bartan kaga gudbo oo ka sii baxo ala culaya eeriyadiisa meel ka ka muqato la hulul bintageyna hulul markan tagno waxaan ugu gudbina muqaalkan duubi doona insha Allah taala muqaalkaas markan duubnana waxaan socon doona xaggaas iyo meel la hado daraas daraas markan tagno waxaan ku qaadona waqti fara badan maanta daraas dhaafimeyno daraas baa dhul aad qurux badan ku yaala beer ku yaala waxa ku yaala meel keyna oo dhir badan waxa la sheegay meesha shabeelku waa xarunta waxa halkaas ahayd بور هذا الرأس وحلاه ذي الجبية أدوة وين بلاد هاي وحوي من الآن لا أرك كرين أو عتشاي بقى عتشبي عتشيبي أه ماشى سنتجينا الكل نفتي ذو كمرة عضو شن براها قروح تبغى أنا بلاك الكاميرا سبحت تاجيهين مركها وين صعون إن هذول على هذو غير يد إنه حن رافع إن هالكاس رافع إن شاء الله تعالى الله سعود ناكس هالكم بيرجع عند مرينة هارة ديد بمرك هلا سمع كريز ها كمان الله بحنا سيدنا إحنا يفنا تانكي مالوها مالر هوب دين أدبد ما سنتين أصحابي مغال كينان هراوسي سعون النار هل كانان مرين أو حويان وقابتا عن هراء وقصة دوبي بيرتا تشاتكا مركي لقرأي عن إمي كلانا كل مددك بيرتا لها يددك تشاتكا كريبسينا يهلان في قرأنا إي واساند كيسي هريسي لابدا كون إيو سدحي لابعتان كدحديسي وقاب عن آد وقهلسة لو بيري كيلة تشات لغو بيري وحلو بيري خضر دردان وحلو بيري بلبا لغو بيري أما قلي وحلو بيري هروركي وحلو بيري تماندادي وحلو بيري خضر يدوينكي waxyaabaha ha soo dhan waxa weeye waxyaabaha lagu beeray waan ka simayeen deegaanka beeraha ku beeranay waxa lagu beeray saaso kale waxa jira dhulkan in intan dooh waa inta xidis fiican uga baxayaan wax madama buuru harar ka soo rumeyn doohna meel kale ka imanayo waa inta dadku ay jecel yihiin beeran dhul daaqsimeedku waxa weeye wixii buurta ka sareeya harar ka xigo dhan iyo dooxada naga hooseen maanta tagi doono halkaas dhul daaqsimeed ah waxaa saaso kale aad arkaysaan in uu dhulku aad qurux badan yahay isla markaana yahay barwaaqo halkii ugu dambeeyay aad madama san horeed ku sheegay aniga hargab yar isoo gaaray waxaan doorbidayaa inaan maanta muqaal far badan duubin kan waan in duubay
المقاله كان لا دعك لان الدوبي هذول هو جوب عاد قروح بدن قبته وحنا در عاس فر هذا در عاس وحلو بحي تنجر لدون وين ثاني مكان مرنا معها مركا قبته اسمر هنجرنا اذا كبر رمي دون ولا عاد قروح بدن حرتشيني المقال كان تكيري دون تان ان بدن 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 هذول هذا وحنا ندو بدون المقال كان ما انت برينا ان شاء الله وسفر بنجليه وحن قبني حقي هرجس لكن راعيه قاعد مر هاي دول كان سي مرايا مقال كلا ايام برتاي دي كدوب يا هدول هي صورتي قريو مقال كلا دي كدوب يا انا وحنا قون يا وددي ان بريغي هره مري وددي هره ما هي ودد لباد مريا بل اد قرح بدل ما سي مريا ان شاء الله تعالى بحي كستا سياره نو سي دوبينا يعني كا دمانين لا سعود نكسن قيبا كلنا فكر كا غير بالحق وسنا وريب وحيابه نغ ديمان وحيابه سلاده هي وكتي ديغان كان ميلها قرح بدل اما بديغانيدا كلا ان كو خيسين دونا هدول هي صورتي قريو taasi waxa weeyaan fikirkiina in uu muhiim inuu yahay baytulmaameysa waad salaam ee dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.